مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مصبيح عبدي وزيرك وحبر الشدة أحمد آدم بوحاني مدحضة كلي ودنك هل كان فردي ذا مدحضة أسرع جامعة أرقيسة أنا أطلق هاي بروفيسر رضا جامعة أرقيسة وحن هذا الك كوبيلابي أنا قاله دتك رئيس مالي دان يدل يرضى إيمان تقالين جميلة يا لبكون يا فريا لباتنك وحن الدين لا يهاي congratulations أمم تي دونتا هن نقطو تاريخ دكتور تي دونتا هن نقطو ودم والبا يا أمم والبا غور والبا وحا هوريا لا سؤاش اوغوين سؤاش اوغوين انا وحا وي ودن كاسي ام بسومالي لان جمهورية دن هان نقطو ام با ايتوبيا هان نقطو ام با هان نقطو مريكان كانوغو ان ديگان هاي هان نقطو ام با ساود افريكا هان نقطو سؤاش اوغوين اي ودن والبا غور والبا هورتا لا وحا وي هرومر هرومر هال كلا جوغو inta laga boodo in meel kale oo ka wanaagsan la gaaro horumar hadii ummadii horumar ay doonaysay inay gaadhana aniga sida ay la tahay iyo dadkii wax baray sida ay la tahay saddex amurood ayaa priority ah waxa doonto baro saddex amurood ayaa ummad priority u ah hadii ay ummadaasu ka dhaqaaqayso kolba halka ay joogto oo meel ka sareeyso ka wanaagsan ay gaarayso maxaa ugu horeeya waxa ugu horeeya nabadgelyo nabadgelyo dadkan haysan waxba ma qabsan karaan marka halkan aanu waxaan idinku adkeynayaa haddaynu nahay dadkii reer Soomaaliland iyo intiina labeenta ay halkan fadhida nabadgelyada in la ilaaliyo nabadgelyada in la ilaaliyo taasi waa kow arinta labaad ee wadan halbowla ah horow socodkiisa waxa weeye arinta waxbarashada aynu maanta halkan u fadhino inaynu u dalbaaldegno dhalinyarada maanta qalin jabinaysay nooc walba leh saddexaadina waxa weeye caafimaad haddaad nabadgelyo haysato caafimaad aad haysato waxbarasho wanaagsan aad haysato adduunyada waxaanad ka qabsan karin oo impossible ma jiro taariikhda wada baadha anu weligay intaan noolaa ma arag kolkadaana waan joogaa in badanna jaamicada waan ku joogay waa sanadkii afartanaad ee jaamicad aan professor ambadiinka ahaa wax badan baan soo arkay ya sagaal iyo konton wadan baan tegey waxaan soo ogaaday wadanka saddexda amuurood ka adkaada nabadgelyo waxbarasho iyo caafimaad inuu wax kasta ka adkaan karo weligayna ma arag mana maqal wadan dadkiisu aanay nabadgelyo haysan dadkiisu aanay aqoon lahayn dadkiisu ay cudurku ku badan yahay oo adduunyada ugu sarreeyo meel walba laga amaano weligay mana arag mana maqal caridinkuna soo sheeg weligayna ma arag wadan nabadgelyo haysta dadkiisa aqoontoodu meel sare ay gaadhay caafimaadkoogu uu wanaagsan yahay oo adduunyada lagu quursado oo halka ugu hooseysa fadhiyana weligay ma arag marka inaynu isla fahamna arrinta haddii aynu lahayn reer Soomaaliland waa lagama maarmaan kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii June 26 gobonimo qaadat kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo soddonkiina wixii inaga lumay ayaan la soo noqonay labada maalmoodba markaad eegto maantaynu ka wanaagsannahay dadkeennu ka wanaagsan yihiin iyo waxaynu qabsannay oo jaamicad Hargeysa University la yidhaaha toban qofna ha ku jirtay iska daa intan oo qof oo maanta qalin jabinayse may jirin wixii ka horreeyey kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii taasi horta inaynu dabaaldegaa goor walba
إلى شنو أو أي نقول ولا إن ده كوه إن والله جم مارمان وحنقصه جب جبين يا هذا الكيجا كو وحبر الشدو الجامعة ده ما أنت هتكسب بحذان يدي قرية ده ووين هاد قادتين أنا قاعد إن كوه حنبليين يا هاو قادنينا هاو قادنينا إنا يا قانتي هل كأكود ما تي أدي مك تمشليس كجليس هاو قادنينا إمي كي بلاب ميسا هداد ديگرية داد قادتين إمي كي بلاب ميسا إنا دا علمي بارد سمايسو أو أد وحكو سو كرديسو دا وحي آد أخري يسي وحي بروفيسر هذا دا كبرين ووحو وزير سعاد كهلي إنا دا علمي بارد إمي كي بلاو دو إنتا دا نوش عينا كامها رس مسؤولية داسو مركا هل كان إواء الباب كي لغا قلي إما ها كرسي يا سريرتي لفريسان يا أمبا لغو سيحاني aad iyo aad baan idin amaanaya aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waxaan salaayahay wasiirka waxbarashada madaxweynaha iyo wasaaradaha kale iyo jaamacadda madaxdoodaba waxaan leeyahay imka waxaynu soo gaarnay hadii aynu nahay reer Soomaaliland waqtigii aynu adkayn lahayn aynu fooda ku hayn lahayn quality-ga in kor loo soo qaado quality-ga in kor loo soo qaado jaamacadaha waa laga marmaan quality-ga soo qaadideed bilowgeega iyo halkay ku dhamaatana laba amurood baa miftaax u ah koow mid waxa weeye xisaab xisaab wa halkay ka bilaabanto hadaad cilmi science baranayso waa inaad xisaab ku bilowdo hadaad social science baranayso waa inaad xisaab ku bilowdo mathematics is the key to knowledge wa koow talabaadna waxa weeye deelahay baa ina baday waqtiga la joogey af ingiriisi in la barto waa lagama maarmaan waa afkii adduunyada lagaga shaqaysanayay xisaab iyo af ingiriisi haddii aad goor walba isha ku haysaan caruurta lagu ababiyo jaamacadaha sidaa lagu wado hadhowna research-ka aad ku samayso wax badan oo dambe ayaa Soomaaliland ku soo biiri kara waxaan ku dhameynayaa hadalkayga dadka maanta halkaa fadhiya quruxda badan leh rag iyo dumar leh laba kun iyo afar iyo labaatanka qalin jabiyey allah haydin la jiriyo allah haydin la jiro wadankiina wuu ina wada sugay.